السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء نصركين اسكسو نقض وناكسن نصركين بريها ولا كلا راقي طلو نصركين حقا يكون مقنايد نصركين مسافر بايكون مقنايد سفر يرقى قابا وعيالك الجوغ اللوسو بدليي هو قدس ما قشان صومالية هو قدس هو قدس بقش الصحراء قبيك التقطيو مالي روحي دونتهي ee hawada ku soo yirgidisato hudheelka baan soo galay maasha Allah tabaarakallah hudheelka ma ka soo galay waska yar soo sawiranayna qololkii aanu jiifka de markaa wakaasa walaalahayga horey ila jago waxaan leeyahay ila una laagta share ka subscribe ka walaalahayga igu soo bilaana waxaan leeyahay welcome channel nasrakin maasha Allah tabaarakallah safar baan ka soo galay qolalka soo sawiraya waa la soo daalay inkastoo safar ku dheereen maxay hayday oo 3 saacadood kaliya taa haddana markii gaadhi lagu tagay safarku iska yar dhib badan yahay yaa la wato taa waxa soo xadalay inaan asrakin hal isku soo duceeyo waxaan isir walaalaha la qaybso walaalahaaga jeceshahay ee wax walba la qaybsatid halkeed ku maqnayd balag weydiinaya waa kan halka ku maqnaa magaratayn yaa waan iska yar baxnay markaan soo galay habeen bay noqotay waan iska baxnay waan iska yar casho tagnay meel kale maan tagno casho yar baan iska doonanay taa marka magaalada iyo masaajidada quruxda badan waxaan leeyahay ila daawad casho yarad baan la soo dhigay karayaaba dheer marka lagu soo dhigay maasha Allah tabaarakallah ilaahay intii aan haysana haasiye intii haysatana hawsiyadii halkaana dabaq dheer ba fuulo xasleeyo badda ku soo dhaweey waxa soo dhaweeyay marta saakin ka qarsay badi inta yar baan ka arkayaa laakiin marka laad arki doonto wanaaga soo baxna waagi bariin badda ku socono marka dayna sarkayn dabaal ma taqaanay waligeed ma dabaalno meel bad la ma arage halka yara soke ay iska fadhiisato stribal ka yar la fadhiiso yaa dayna dabaal pa dabaal maal dharka iyo cabaayada la xiran yahay yaa dabaal maaha marka waxaan siri bal walaalaha la qaybso adu fiidoo idin cajabiyo ood halka ila soo gaadhin hayga ilaawna like subscribe ka isi share garayna fiidiyowga waa walaashi nasrakin oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeenkiina waxaan iska nidbadana lagu dabaalanay korniishka la yidhaahdaa aan iska daadaawanaynay taa wakaasa waxaan leeyahay la isku soo duceeyo walaal waalidinteena ilaahay naxariisto inta noola ilaahay ha caafiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.